الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلى يوم الله سبحانه وتعالى نقول قد الإسلام نقول كل مية إلى سبحانه وتعالى ملو رلك إن شاء الله إن حسلام يا دمان ولا هي مسلمين تا ملو بعالم كيتشوغان إن إلى هيدا كي وحنا لا يهي الله هيدا شافيه أنت حنوصل إلهي لدرا نحن نضع سيدة شهادين توكلة إلهي سبحانه وتعالى وحنك بريا إن إلهي سبحانه وتعالى ما رتي قدقو صبو الهداية سيدة إلهي هوري قدقي إن شاء الله تعالى إن موضوع أكدي ولا ريال وحن قطرة قالوا لها مسلمين تانا نوقف أيديو ما دام أنا لا يهي فراقو أختي هذا كلا أنا فراق لهين ومركان صوماليا تغي يسوقي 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 الشغل المسلمين تلو هاي إن إلهي وحنك بريا سبحانه وتعالى إن دمان دتك ويدي الإلهي شافيو ولا لو حنقول ترى قبل ما أنت إن شاء الله تعالى كهله إن قف كمسلم كه أهل التوحيد كه وح إله سبحانه وتعالى الدنيا ده وكم مرسين يو وامتحان وح سرع ولا ليال شقد عن هيو أما عن أختر كهاي إله سبحانه وتعالى يفوز ذي إن أنا ضد كمسلمين توقف أيديه سيانو تصو إن شاء الله تعالى إن وح نقبا ولا ليال إن شاء الله تعالى إن هذيك أنا كفايدة دلتان اولا هدي ان كهله ان شاء الله تعالى وحن وريسينيا الله سبحانه وتعالى انت ويفهمسي انت عملك كجري ان اس ما ارتقترت الى ده هي اشا اي وحياب هدا ما ارتي لو غرت ولا ان شاء الله تعالى ولا ليال وحن الله يدك ما ارتي ان الله كبر يا الله وافجيو حضلك حقه الله سبحانه وتعالى ما ارتي ورالك هي ان اولا ولا ليال قفك مسلم كاه شقده بدن محن كره اي شيء ما أما أولاد له أما إله سبحانه وتعالى وسيح الفضاء ومارتي دي إمارتي دتك إمارتي لا يابان وحاول يوم دتك أقول نقول يكون عضو إيشا إن إله يوحنا الله سبحانه وتعالى إله إنه مارتي قول كي متك حقا إله وافجي ولا الله مسلمين تا سيوقف إذن إن عشر كان أنا قلت رجلي إن وحيا الله إلا ده إيشا إن إن شاء الله تعالى ورايا marka ugu horeeyso walaalayaal in badan baan ka soo hadlay isha oo maxay yeelay waa waxa ugu badan ee aan ku arko in meesha aan ilaashi ku haya ama shaqadeeda sida awood walaalayaal muslimiinta ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa in ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ka qaado ishaas ishu waxa weeyaan walaalayaal calaamadaha maaragtay qofka isha ay hayso in lagu garto waxaa ka mid a walaalayaal awalan qofka wuxuu noqonayaa marka ugu horeysa isha ayaa siibto baqdin baa gelaysa marka ugu horeysa wax walba uu ka baqaya walaalayaal wax walba oo uu isiraada qabo ama maaragtay ama samee maala haddaan soo qaato dadka la hadal hadduu isiraado oo bulshada uu ku dhex jiro uu isiraado la hadal waxa ugu badan ee maaragtay uu dareemayo waxa weeyaan waa cabsi weye walaalayaal cabsi ayuu dareemayaa mana garanayo wuxuu ka cabsanayo qofka la hadlo uu ka baqaya qofka su-aaga fariista uu ka baqaya qofka u jeeda uu ka baqaya waa calaamada koowaad ee lagu garto inuu qofkaasi maaragtay ilaa ay hayso ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa in ilaahay ka shaafiyo jala jalaaluhu midda labaad walaalayaal ishu way howlo badan tahay waana wax dhib badan weeyaan ilaahay subxaanahu watacaalana naguma imtixaamo aniga iyo idinkaba midda labaad walaalayaal qofka isha hayso waxaa lagu gartaa aadiyan halka la yidhaahdo boga halkaa ama halkaas maaragtay gacanta aan ku hayo ayaa qofkaa laga qabanayaa qofka waxaa laga qabanayaa halkaa gacanta ku hayo oo magaceeda leedahay boga amaba iska dhe beerka iska dhe meeshaas ayaa maaragtay qofka laga qabanayaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu ilaahay maaragtay muslimiinta dhammaan qabta isha ee ku nala daafaha caalamka ilaahay ka saaro maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala isagaa wax shaafiya ilaahay inuu shaafiyo qofka marka ugu horeysa wuxuu dareemayaa walaalayaal lalabo ayuu dareemayaa ama matag baa qabanaya ama hunqaaco maaragtay markaana aan ka imaanin hunqaaco ayaa maaragtay qabanaysa deedna markaa kama imaanayso hunqaacda mar walba oo maaragtay wuxuu leeyahay lalabo ayuu leeyahay ama maaragtay matag joogta ayuu yeelanaya qofka ama wuu ka imanaya mataga wuu ka imanayaa qofka hadduu matagana wuu nafisayaa marka u horeysa ee qofka maaragtay matagana wuu nafisayaa dhakhaatiir buu la xiriiraya dhakhaatiir buu la xiriirayaa uu ka daba wareegaya oo maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay waxa weeyaan wuxuu waafajinaya inay yidhaahdaan waxaa qabtaa gaas
marka waxa weeye waxyaabaha isha ay keento waxa ka mid ah cudurka la yiraahdo gaaska. Marka markiiba wuxuu dareemayaa qofka isaga walaalayaal xanuun kaga jira, maxaa ku yiraahdaa isha boga ama beerka ayaa maaragtay uu dareemayaa qofka. Mar walba waa la qabanayaa saacad, maaragtay saacad saacad baa loo qabanayaa ama labada gelin gelin baa la qabanayaa insha allahu tacaala. Qofka isaga waxa weeye wuxuu maaragtay asiibay ama ku dhacday il baa ku dhacday sida nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, alcayn xaqu walow kana shayun saabiqa alqadara sabaqahu alcayn au kama qala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noo sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam maaragtay ishu waa xaq buu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala, maaragtay markuu waa xaq leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qof walba waa in dadka la ilaysta ma aha, macnaheeda waxa weeyaan ishu waa wax jira weeye. Hadday jiri lahayd wax qadarta ilaahay iyo qadaha ilaahay ka dheerayn lahaana waxa ka dheerayn lahayd isha ka dheerayn lahayd. Marka aakhirka xadiiska wuxuu raaciyey maaragtay haddii laydinka dalbo qubays ama dhaqid laydinka dalbo faqsiluu, yuri nabiga sal allahu alayhi wasalam, in dhaqa ayuu yiri markaysa. Marka walaalayaal, insha allahu tacaala qofka boga laga hayo halkaa looga dhagan yahay wuxuu dareemayaa ishii oo ku dhacday ayuu dareemayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in ilaahay subxaanahu watacaala ishaas xun ee maaragtay asiibtay qofka muslimka in ilaahay jalla jalaaluhu ilaahay ka saaro. Midda walaalayaal lagu garto ee maaragtay saddexaadna waxa weeyaan qofka isaga ah isha ay ku dhacday wuxuu dareemayaa madax xanuun joogta, madaxa ayaa wuxuu u xanuunayaa si aan caadi ahayn ayuu qofka madaxa uga xanuunsanaya. Marka mar walbana waxaa xanuunaya madaxa, xanuunaya madaxiisu, waa xanuun joogta ah oo waxa weeyaan kaniin kasta hadduu liqo hadduu wax walba maaragtay dawa uu isticmaalo walaal wuxuu dareemayaa insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiinayaa inuu ilaahay ka caafiyo nabiga sal allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan in badan ayuu ka hadlay isha, wuxuu noo sheegay nabiga sal allahu calayhi wasalam in maaragtay xitaa dadka ay disho. Saasoo kale walaalayaal, xadiis macnihiisu ahaa nabiga sal allahu calayhi wasalam ishu waxa weeyaan qofka ninkana waxay ku tuurtaa qabriga, geelana waxay gelisaa digsiga maarkiisa. Hadalka saasoo kale nabiga sal allahu calayhi wasalam laga soo wariyey ayuu maaragtay noo sheegay. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay ishaasi ay tahay qatar. Marka madaxa qofka laga hayana waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka shaafinaya, laakiin waxa ugu badan ee asiiba madaxa qofka muslimka ah waxa weeyaan walaalayaal waa isha wey, il ayaa qofka ku dhacday. Marka muhiimadda waxa weeyaan walaalayaal in maaragtay qof walba oo muslima uu ka digtoonaado inuusan qof walaalkiisa cunin. Qofkan qofka ilaystay ma ogyahay, ma ka warqabaa, ha wuu ogyahay ama maba ogaba, ama ma ogaba. Waxyaabaha walaalayaal laysku ilaysto waxaa ka mid ah qofka ilaahay subxaanahu watacaala midabkiisa qurxiyey oo qof wanaagsana oo haddana labisanaya markiisa. Qofka marka isha ku dhacdo walaalayaal wuxuu sameynayaa markiiba uu labis badnaa, uu nadaafad badnaa, wuxuu noqonayaa walaalayaal qof dheerti ayuu noqonayaa ama wasaqa markaaba markiisa. Qofkaasi waxaa ku dhacaya isbeddel ayaa ku dhacaya. Qofkii shalay labisan jiray maanta maxaa ku kalifay inuu maaragtay jirkiisii uu nadiifin waayo, maxaa ku kalifay inuu dharka uu maaragtay qurxan qaadan waayo, maxaa ku kalifay. Waxa weeye qofkaasi walaalayaal waxaa ku dhacay il ayaa asiibtay oo maxaa ku yidhaa ama gaari qurxan ama guri qurxan ama waxyaabaha laysku cuno. Waxaa ka mid a ashyaada quruxda lagu tilmaamo waa shay maaragtay aad iyo aad isha ay usoo qabato. Ishana ma aha insiga oo keliya, ma aha, waxaa jiraysa il jinni baa jiraysa markiisa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha allahu tacaala qofka isaga ah ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo, hana ka shaafiyo isha iyada ah ee asiibtay. Qofka walaalayaal, waxyaabaha laysku cuno waxaa ka mid a imtixaanaadka ayaa ka mid a iskuullada markii la galo ama dugsiyada la galo ee qofka uu baaso, waxa weeyaan qofka kaalinta koowaad gala ee ugu horeeya ee iskuulka lambar wanka noqda waxa weeyaan walaal, haddaanu markaa meesha lagu siiyey maaragtay shahaadada ama waxa looga farxinaya marka ardada laysku keenay ee la siiyey, haddaanu goobtaa ku dhicin waxa weeyaan walaalayaal, ilaahay subxaanahu watacaala haduu u qadaro waxaa ku dhacaya il baa ku dhacaysa markiisa. Oo maxaa yeelay xitaa waxaa laga yaabaa inay cunto saaxiibkiis ama saaxiibadii inay cunto laga yaabaa, oo saan ku aragnay maaragtay cilaajka ama meesha aan shaqada ku hayno walaalayaal, waxyaabaha aan la kulanay in badan aan la kulanay waxaa ka mid a dad galay kaalinta koowaad maxaan ku dhahaa ama arday ah maaragtay asiibtay il markiisa walaalayaal, il markiisa. Marka
qofka saddex meelood meel bay maartay laba meelood meel bay wadhacaysaa ama saddex meelood bay meel wadhacaysaa ama wadnaha duleelinaysaa ama halkaa bogi wadhacaysa ama madaxa ayay maaragtay insha allahu tacaala haddaanu ilaahay subxaana wa tacaala ka qaban madaxa ayay maaragtay kaga dhacaysa. Saasoo kale walaalayaal waxa weeyaan waxyaabaha laysku cuno waxaa ka mid a qofka ilaahay awlaada siiyey, qof baa ilaahay awlaad siiyey, way dhashay sanad kale dhashay, haddana sanad kale dhashay, haddana sanad kale dhashay. Marka qof muslima ee maaragtay dee ahlu towxiida ayaa laga yaabaa inuu qofkaa cuno oo maaragtay qofkaa muslimka ee asiibtay isha wuxuu noqonayaa wax cunay inay qof muslima uu yahay ayuu noqonayaa maogtahay. Markaana ay tiraahdo maxaa waa maxay, waxaa laga yaabaa xitaa hadal aadan adigu ula jeedin maaragtay kas, laakiin walaalayaal maaragtay qofkaa muslimkaa saameynaya waxaa weeyaan haddaadan oranin maasha allah oo aadan qofkaa awlaada ilaahay baa bixiya. Fiiri, dalika fadlu llahi yuutihi man yashaa wallahu dhul fadl acdiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maarata dalika fadlu llahi, kaasi waa fadli aniga aan bixiyey, qofkaan doonana siinaya buu leeyahay subxaana wa tacaala. Adiga haddaad aad awlaad doonayso ood ilmo doonayso waa inaad ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay weydiisaa, innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, ilaahay fitna ku tilmaamay maogtahay, maalka iyo awlaadaba ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin fitan. Marka haddaad adiga fitanka doonayso waa inaad ilaahay weydiisaa subxaana wa tacaala, ee ma aha inaad cunto qofka muslimka ah ee walaasha ama arkaysa qofkaa dhalaya. Marka waxa weeye saddex afar cunug markuu dhalo midii shanaad waaba dhalmadii baaba ka guuraysaba, oo waa maxay il baa ku dhacay, xaggee kaga dhacday, halka makaanka ay ilaahay awlaadu ku abuuro ayuu qofka isaga maarkaysa kaga dhacday isha. Marka il ayaa ku dhacday oo maaragtay naafaysay xubintii taranka, deedna ilaahay subxaana wa tacaala uma qadarin in maaragtay ay foolato. Walaal waxa weeyaan adiga naftaada iyo nafteeda waxaan maaragtay ku waaninayaa inaad kaga digtoonaato ood ilaahay kaga baqdo subxaana wa tacaala, in maaragtay aad qof muslima adiga aad cunto oo maaragtay aad ka dhexqayliso. Waxaa laga yaabaa in qofka isaga ah hadhow markuu dhawaaqo oo shaydaanka waxaa ka dhex hadlaya qofka, waa inuu qofka ogaadaa. Qofka waxaa ka dhex hadlaya waxa weeye jin weeyaan, insigu ma hadlo. Qofka laga dhex hadlay waxaa ka dhex dhawaaqaya jin, baa ka dhex dhawaaqaya. Oo jinkaa muxuu yahay, markii adiga aad qofkan ilaysanaysay ishaadii ayuu soo raacay, deedna qofkaas sidaas ku galay markaysa, waxaad walaalkaa u nugleysay ama aada u jilcisay inay ku dhacaan jin inuu galo oo ishaada jin maaragtay la galo. Deedna ma sheeganaya jinni baan ahay, ma dhahaye adigu ku sheeganaya markaysa, waliyaadu billaah ilaahay baanu ku magangelinaa subxaana wa tacaala. Marka walaal waxaa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan muslimiinta ah maaragtay gaar ahaan dadka soomaaliyeed maanta waxaa naafeeyey walaalayaal, dhibaatada ugu weyn maanta usoo horseedayna waxaa weeye waa shaadinta isha ah maaragtay dadka ku dhacda. Waxaa jira il xasada, isha xasadka iyadu way ka sarreysaa oo way ka darajo sarreysaa ama way ka maaragtay maxnad badan tahay qofka muslimka maaragtay maaragtay walaalka muslimka ah waxa ku dhacaya maaragtay isha ah isha isha maaragtay isha caynta waa mid maaragtay caadi oo qofka ku dhacda, iyo midan xasadka labadoodana waxa weeye wax yar waxaa sarreeya, waa isku dembi weeyaan. Waa qofka bini aadamka in la cunana ma banaana, ishaadana in qof muslim ku dhacdo ma banaana, laakiin labadooda sii kala sarreeya. Markaysa caynta waxaa la yidhahda caynu lxasad baa la yidhahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ma waxaad ku xasdaysaan dadka maaragtay annaga aan abuurnay waxaan siinay miyaad ku xasdaysaan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, aniga waxaan sii dheeriya miyaa adiga qofkan muslimka u diidaysaa, waa qofka wax waano iyo caqli wax maaragtay laga fakero waa waxa ugu filan weye walaalayaa. Ilaahay wuxuu na leeyahay ma waxaad ku xasdaysaa qofkan aniga aan abuuray waxaan aniga siiyey miyaad adiga ku xasdaysaa. Waa arrin cajiiba weya, arrin cajiiba weya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maaragtay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi faqad aatayna aala ibraahima alkitaaba waalxikma waataynahum mulkan cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo kitaab ayaan isku darnay buu leeyahy, ra aali ibraahim ayaanu siinay buu leeyay ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaad ku ogaanaysaa meesha waxbixinta inay tahay mid ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wasalu llaha min fadli, haddaad adiga dheeri doonayso oo maaragtay adiga aad rabto wax inaan ku siiyo aniga ii soo mar, ee ha noqonin qof dadka cunaya. Markaysa walaalay
إلهي وحن كبر يا سبحانه وتعالى إن إن شاء الله تعالى أتكوى أن تودو إن حسدك وأه شيء أبوحن مارتي مارتي قف من أدرك كدعا إن إلهي سبحانه وتعالى هذه النفط هذا كبد باديو إن قف ألبا مسلمة ولا دقيسنا ينا إلهي سبحانه وتعالى وقلب جيس خطورة إن أنا ولي قال له مارتي قف حسد النغلين وهو الحسد يأكل حسنات قفك حسدك وح مارتي حسنات كيسة سلات ديسة سون كيسة حج كيسة أمر ديسة وحقنا يا ورليال إن مارتي إن مارت حمان تا أسمين يا عونيس ماركيسا حسنات كي ودن وحكا عوني حسد كا أسمين ماركيسا ورالي قفك حسدنا أديك خوموسو وريغيو إن أولاد دي سمه ليسد أو وحو وتمه ليسد أو قوارد وتمه ليسد أو قريه اللي يمه ليسد لكن أديك وحقفك واقع وسطي إن مارت مارت كسر قريسي مارت وحي وحيستي مارك وحاسكو ديدا إن هذا النقل إن حسد إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر إياه دمان دتك مسلمين تاي دقي سنية إن أي كفو جنادان إن شيء حن إلهي سبحانه وتعالى أنا مارتي ومارتي كنت المامي إن قرآن كيس سبحانه وتعالى إن مارتي أدقنا أد مارتي إن شاء الله تعالى ولا شيء مسلم دي يولا لك مسلم كو إن أد نقل توقف مارتي إن مارتي إيش أدتك كبت بادية وأي سيدي مارتي لغة بد بادي كرا إيش ووحد عيا أفرنا تصع سيدي لغة بد بادي كرا النبي صلى الله عليه وسلم حدنا شيء ولا ليال لو رأى أحدكم ما يعجبه من أقيه فليدعو له بالبركة وكما قال عليه الصلاة والسلام حدثكم أركتان ولكن وحكوا أجب قليا وحد قد عيسى بركة ما شاء الله تبارك الله بارك الله أذن أنت هذا بس وحب حلك ما صارنا مركات أركتبا المغروح بدن بيد شيء ما شاء الله والله ولا شيء المهد المهد أبي يغروح بدن بارك الله إلهي بارك تبارك الله ومشي كليل هو بدأ ذكره وين رقم وحال لقدر تدك الصوم على يد قف كاتر هذا ما شاء الله إده ويقول لي أنا موحى مودين أنا هقومي أدي هذا هذا قومي يا قومي يا مرك يا قومي يا قومي يا مرك هذا أنا أنا هين وأدي أنا هذا هين يي تاي إده دتك عمتي يا وين مرك دتك دتك عينت كبه بيجي قبورها يكب حال ومد النبي محمد صلى الله عليه وسلم وحقوق بدن يودي مانا يا النبي صلى الله عليه وسلم حين وشاقي إنا يتاه إيش الموقتا ولا قبل الرهة ما أنت عددتك كبو عاي هدين الله صوصة رولا وريستو لما أنت إنت أقوق بدن وحا مارتي آقا السبب وحا إنا قبل الرهة قلان إيش هاس أيها السبب وحا ماركيسا وحاوي ولا ليال مقروح بدنا مقروح بدنا إيه إنا نقوتو قف السبب نقوتو إمي سقف بان أركي أو أدنتي إل أدنتي إمي سقف بان قرآن سارو سكرادا إمي سقف بان هلكي آن قرآن كو أخريني آيات إلهي كو أخريني مارت إيغو سعدو دي أي سارنتاي أما أجشو دي أي مارت دماتي لكياني دان دان قرآن كو أخريني نفتك بحدي واما حي وحدتك أدري واما حي دتك وحا صوبت وقع ما حي دتك أودي مانيان وحي أودي مانيان إلبا أودي مانيان أدين ما أغتهي ما أغد أدين ما حاد أغان ويسي إيشو إني تاي الدلاء dad ka dila oo qaburaha u dira maxaa u ogaan weysay waxaad u ogaan weysay dan iyo heela kamarihid wali baana ilku ku dhicin haday isha kugu dhici lahayd waa dareemi leed dibaatadeeda inta maanta la xanuunsan isha ama la ildarana ilaahay baan ku dhaartay inaan la tirin karin markiisa inta u dhimanaysana waxa way isaas oo kale way markiisa walaaliya ilaahay waxa ka baraya subxaanahu wa ta'aala inuu dadka muslimiinta ah garadsiiyo ama ay gartaan إن إيش أيتها واحد بعتها ولا مضوا هي كتل مامن زهم الغفية بنتها القرصان أي كتل مامن إيشا أو كل عيادتك مارت مسلمين تاع زهم الغفية بحاجة لي قف أمريكا جوجا أي قف سوماليا جوجا صعونيا سدابو كعونيا أمريكا جوجا كنا حد جوجا سوماليا جوجا نبيك إن وش صلى الله عليه وسلم إن أيتها إيشو وحقات قد رأي إن أيتها حديث صحيح قصة عروري ومارت النبي قال قصوري صلى الله عليه وسلم قف بان لو غشكي قف كي امريكا جوغي هبلايو اما هبل ولا عقيستي وفي عين هاي صلاه دوت كذا وقف عجيبه قف كاسو خله ولي ما ارق قف كي لو غشكيني ما ان اورن ما شاء الله اما مركي هرو بقلبي كجرنايو قف كاسو حمانو قبي مركاسو قلبي هو قبتي قف كي ميسان نقضي قف كاسو سزان نقضي ساميه لا نقضي مركبة إيشي وصوت دوشي
qofkii magaalada Soomaaliya ka shaqeysanaya ayaa isha dhab ku tiri. Ama qof Soomaaliya jooga qof looga sheekeeyey hebel Mareykanka jooga qofkii wuu fiicnaaday ilaahay buu ka baqaa qur-aanku akhriyaa waa qof wanaagsan markaana qofkii ma aanu oran maasha allah haddaad oran weyso maasha allah ogow isha way u tagaysaa maaragtay sida nebiga sal allahu aleyh wasalam inoo sheegay. Maxaa marka waajib kugu ah inaad maanta qaadato ood ilaahay hortii u qaadato dardaarankan kula dardaarmaya oo inaad maaragtay garato in ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baqdo waa la dhimanayaa adduunyadu waa dhammaad weeyaan. Qofkii maaragtay maanta ogna ha ogaado qofkii ogaana wuu ogyahay. Maanta waxaa la arkayaa waxyaabihii ilaahay subxaanahu watacaala oo qur-aanku sheegay ayaa maaragtay maanta adduunyada kasoo daahiraya. Sidaa awgeed maxaa xal ah, maxaase maaragtay looga maaragtay sidee looga hortegi karaa? Ma layska daweyn karaa? Waa laga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa inaad awalan tiraahdo qofka muslimka maasha allah, inaad tiraahdo baarakallah, inaad tiraahdo tabaarakallah, inaad tiraahdo markiisa. Walaal, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in adigana ilaahay ishaa ku dhaafiyo oo aan ilaahay maaragtay ku asiibsiinin oo aad noqoto qof muslima oo ilaahay ishaa maaragtay dadku ay maaragtay soo ganayaan ilaahay ka badbaadiyo subxaanahu watacaala. Waxaan ilaahay ka baryayaa adiga indhahaaga in maaragtay laga badbaado oo dadka maaragtay muslimiinta ay ka badbaadaan oo aad tiraahdo maasha allah, oo aad tiraahdo tabaarakallah, oo aad tiraahdo baarakallah, oo aad noqoto qof ilaahay subxaanahu watacaala xusa oo mar walbana dareema qofka maaragtay ishan inay maaragtay wax u dhimayso inaad fahamta ayaa maaragtay ilaahay ka baryaya subxaanahu watacaala. Sidaasaan insha allahu tacaala maaragtay ilaahay uga baryayaa. Ka hortageedana waxaa weeyaan baarakallah, maasha allah, tabaarakallah. Isha ma laga hortegi karaa? Haa, waa laga hortegi karaa. Qofka muslimka waa inuu yidhaahdaa maasha allah, tabaarakallah, baarakallah. Waa inuu ka dhigtaa hays eg fiiri carabta. Hadda carabta, ani maanta carabtan jooga, sacuudigan jooga, waxa keliya ee maanta carabta maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey oo ilaahay subxaanahu watacaala ma hadalka waxa ku haray wax kale ma aha, waa dhawaaqa ay ku dhawaaqayaan maasha allah. Asalaamu calaykum baa laga markaas ku leeya, maasha allah, calaykum salaam. Gaari qurux badan buu arkayaa, maasha allah. Hadal wanaagsan baad leedahay, maasha allah. Carabtu maanta wuxuu ilahay ku badbaadiyey waa maasha allah da weeyaan walaalayaal. Marka insha allahu tacaala walaal, ilaahay subxaanahu watacaala waan dheereeyey waxa maaragtay laysaga daweeyana ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay oo qur-aankiisa ku sheegay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmuuminiin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu watacaala inuu qur-aan soo dejiyey, qur-aankaasoo dawo u ah kuwa ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. aakhirka aayadda waxay tilmaamaysaa walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. dulmiga kuwa sameeyo daalimiinta ah waa gaalada, munaafiqiinta, mujrimiinta, waxaa weeyaan uma ziyaadinaya qur-aanka ilaa khasaara. hoog bay ka qaadayaan, hoog ayay ka qaadayaan dadkaas maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay. waxaa weeyaan waa daalimiin weeyaan. qofka muslimka ah kas u ilaysta ama xasdana waa dulmi uu sameeyo weeyaan. ilaahay subxaanahu watacaalana maaragtay qur-aankiisu inoogu caddeeyey ilaahay ka baq oo maaragtay adigu waxaad noqotaa qof muslima oo maaragtay ka foojignaada inuu qof muslima cuno. war dadkii maanta ilbaa baabi'isay, war ilaahaybaa igu og waxaan dareemayaa. haddaad dareemi lahaydeen dadku wax badan baa iska bedeli lahaa. war maanta dadkii ilbay la ildaran yihiin. war fiiri, qofkan in la sixro awalan waxaa sixirku qofka ma qaban karo ilaa biidni illaah, haddana waxaa u sabab ah jirkiisoo duleela. gabadhaa quruxda badan jirkeeda wuu duleelaa, wiilkaa quruxda badan jirkiisu ilbaa ku dhacdo wuu duleelaa. qofkaas maaragtay iska soconaya ilbaa ku dhacday, ishaas marka waxay noqonaysaa shay walbaba waad u nuglaanaysaa inuu kugu dhaco. jinka markuu arko jirkaagoo furan wuu iska soo gelayaa, ilaahay subxaanahu watacaala hadduu kuu qadaro. iska eeg oo iska ilaali inaad noqoto qof muslima maaragtay qof u jilciya ama u nugleeya inuu jinni soo galo, oo ishaada ka ilaali markiisa. marka ilaahay waxaa ka baryaa subxaanahu watacaala maaragtay dadka muslimiinta ah waxaa maanta maaragtay mahjuuriin laga noqdo laga tegay waa qur-aanka kariimka weeyaan. ma shardi baa
إن قرآنك أكو أخرى ننكلي شردي معها هورت الشردي معها ودادنا محاوي أداء وداد سكوه قف ما أنت الصومالي ونقرنين إمارتي قرآنك مجرو إلا إمارتي هدو إمارتي جرنة وقف إلا بوي ماركيسا صومالي دو وإهل القرآن ويان مركا قرآنك أداء سكوه أخرى أديك قرآنك سكوه أخرى قرآنك سكوه أخرى ولا أديك قرآنك سكوه أخرى أديك أيا قرآنك إلهي مدهي وداددها هيدي كو أخريين مدهي إلهي قف مارت وداد أصو وعلا ويقين حمو ويقين حمو داد كمانتا كود عضي ويان ويقين حمو إنا ننو وداد أتكتو ونن مارت إلهي سبحانه وتعالى بشر كرنقا أتكتو واتر هذا قرآن بانك هادونا يقو أخري ويبنا أنت شراء عضو ويقبتا لكن محاكو ديري أديك إنا تقولي قرآنك كو أخري سو إنا ذكرك القرآن صارت محاكو ديدي إنا ذي أولاد هذا القرآن كيسوا قرسان محايدين ديدي محاد كل سوني وقبي ويسي هذا الكإله سبحانه وتعالى وكل يهي وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين قرآن بن سودجي دواي رحمة الله إلهي الرسول كيسكور رميسا محا أديك كو ديدي إنا نقط قف مسلمة وما نتجمعها المهي سعلاجية هذا الشقي سنة بريا فصح على ليه محل جديد دينا المها أنت سوفر يس أتراده والبي خصو شفته أتراده ما أنت وما أنت قرآن كويان إلهي سبحانه وتعالى أنا قرآن كاس إلهي ما أنت ما أنت نغش شافني يا إلهي بابلان قاضي أورهلك القرآن أسر ويسي ويقين حمو ويقين حمو نيكو حلي وذات كمان سوا عيا شيء كمان كيني يا ماركيسا ما بن ما أنتي أنت عيلة ما قروح بدنا إسكي مارت إسكدة ونقوق في السبب مارت قرآن كوا غير رخيص مارك والله إن شاء الله تعالى قرآن كاسا الدواء إيشو حد دواء قرآن كا الدواء مارك إسا قرآن كإلهي سبحانه وتعالى الوح كأود بدن مجنان إلهي إتك أود بدن مجرته إلهي وحوي فعال لما يريد ويان إلهي ومارت وحود دون فلو إلهي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء بقدرته إلهي وحود دون وحود مارتي قدرته سخصة ميا كن فيكون إلهي وحود إرادة أهونا أهانا يا شيخ أسكا ولا ليا مركا الله سوى الرحمن وي إلهي وحلا ميدا مرها إلهي والرحيم ومتك قيامه ونحرستا كو مؤمنين تا مارتي مارت اللقاوه اللي عادية لبوري قبك اللي هي ماركي ساولا ليا إلهي وموتي وضيق بحية ويان ماركيسا إلهي إنه أديك عثمات خصية وإيش كاسارو وشادين تكود تكاسارو إلهي ما أودي وين ما نكري وين لكن إلهي سبحانه وتعالى وهو امتحان يا وين وشيء امتحانة والله قلت لك لا قفل بق ومسلم ماركيسا ولا لي إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى والله مسلمين تاه إن إلهي مارتي هذا الكائن إري إلهي هرتي أنا إري أنا جوز مارتي صائم ريستي أو إلهي سبحانه وتعالى مارتي أن رجيني إلهي رالي إيجي هي مار يقصون نقضي أو مارت أما إلهي مر بره رالي إيجي هي أن رجيني يا إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى إن قفك حنوصن لا إلدرن إيشا يمحن كل إيشا يمارتي حست كلا إلدرن إن إلهي كساره سبحانه وتعالى إلهي نكدر القاضو إن شاء الله تعالى حنقطر على برنامج كا إن والله يا مسلمين تاع أنا مارتي إن أوقف أيديو إن على مدى هذا يمحن كل هذا مارتي وهبل وقرن يو يوم حاكم هذا مارسيل لو قهرت يكره يسدا مارته ولا إن شاء الله تعالى إن لو قد هو بيو إلهي هاي البركة يو بارك الله فيكم وحنك هذا دونا موضوع كله ومارتي إن حبر جني ودي مارتي دتك لغصة امتحامي ودتك إما قبلها مسلمين تاء قاسة جركو ده قشة إن حمرو ما نسوق دونا إن شاء الله إن إلهي هاي البركة ولا ليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.